يقول سبحانه وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. إنسانك waxaan u dardaaranay labadiisii waalid marka labadiisii waalid markuu leeyahay daa'iman ilaahay hooyada ayuu gaar u soo socaa. ووصينا الإنسان بوالديه adoogii lama sheeginin laakiin ilaahay wuxuu leeyahay حملته أمه وهنا على وهن ضعف على ضعف ومشقة على مشقة وتعب على تعب. dhib oo dhan ayaa la iskugu soo ururiyey. intay uurka ku siday waxaa ka sii dheer intay nuujinaysay. kolka labada aayadood isma diidayaan 2 sano oo tafteeda uga fuqay iyo 6 bilood oo ay soo nuujisay ay uurka ku soo siday 30 bilood bay isku yihiin. markii aynu fiirino cusyaanka yaga iyo rafaadka yaga waxaynu ogsoonahay mar kasta oon xasuusanaba mar kasta oon caasiyeenahay runtii. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. هذا حق الوالدين. إلهي باحكم سبحانه وتعالى وواجبيو اللازميي إننا نسقى ما هي عدك لعابدين الله لبدا والدنا إحسانا نسمين ونو بر سمين. waxaad garanaysaan xadiidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid ahaa nin 3 qof oo ilaahay god ku riday ama buur ku awdantay oo ilaahay bariyeen camalkoodii saalixa ahaa. mid ka midii wuxuu ahaa nin sahmiyey geedihii la fogaadeen oo hooyadii aabihii daaweyne ay u joogaan. wuxuuna ahaa inaanu cidna caana u lisinin laa kuwa dad u dhalay asagu ولا كوا حولد أنا وحبسينين إلا والدكيس وحسين. كل كوصاد ده هي سهن كي بالد إرادة دلمد بكيمد يجو هردي بكيمد سهن كي وصال لسه كل كاس ولا دول استياج يجو هرده أوضو مويلان إنه كعيو بارا بهما محايا لأول بهرده سيجي ما دام أول هرده سيجي أسقو حق uma yeelan ama awood uma yeelan inuu hurdada ka kiciyo mar kale. caanihi uu soo lisoo la dul taagan yahay waagi korkiisa ka bariyay ilmihiisina qaylinayna xoolihiina qaylinayaan. ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ku bariyay wuu og yahay ilaahay inuu run sheegay subxaanahu wa ta'aala asaga oo baarinimo waalidkiisa oo baarinimo falay inuu sidaa ku sameeyay. marka waa hooyo way. حديث رسول كان عليه الصلاة والسلام صحيح هنا متفق وحولي أبي هريرة وكورينيو إنه جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم: من أحق الناس إلي بحسن صحبتي أو بحسن الصحبة بحسن صحابتي أي بمعنى الصحبة تتكيا إيقو حق بدن إن أنسى فلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمك. ثم من؟ قال أمك. ثم من؟ قال أمك. ثم من؟ قال أبوك. متفق عليه. وصدح قرب الرسول كأقري حقا إني لا هي محايا لآيات القرآن بيكو عدهي. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. أضاق أورك كما قادم mana ku walcinin mana ku dhibtoon dhalmadiisii mana nuujin naaski. marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala iqraaran min allahi caza wajal ayuu rasuulku sidaa ku yiri. kuma gudan marka xaqeedii oo la imaanay waa markaynu niraahno waa hooyo. Salama أما حديث كلا رسولك عليه الصلاة والسلام وحوليه نين غير بني سليمة أي أيمت رسولك
يا رسول الله هل بقي علي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد وفاتهما ma haray buu yidhi labadaydii waalid wax korkayga ugu horay oo xaq ah oon ugu baarinimo samayn karaa ma jirtaa markay dhintaan ka dambow yani markii ilaahay oofsada ka dambow intay nool yihiin waan u baarinimo samayn laakiin markay dhintaan ka dambow wax kaleetoon ugu baarinimo samayn karaa ma jirtaa buu yidhi rasuulku markaa wuxuu ku jawaabay nacam as-salaatu calayhima wal-istighfaaru lahuma وإنفاذ عهدهما وإكرام صديقهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما رواه أبو داود وابن حبان والحاكم حديث كاس حديث عظيم جدا وي ننكاس مركو يري والد كيجي مركا دينتان كدبوا مو بار إنما سماي كريا نبي وحو يري نعم هنا ديجا أدعي سيد هذه الشراله tolo maanu ducayna maya intan soo xasuusanaa yar intaynu qalbigeenna soo gasho ayaa yar ghafaraha allah wal-istighfaara lahuma inaan ilaahay u dembi dhaaf weydiino oonan ku iloobin qabrigii taxta aturaabi waljanaadil inaanan ku iloobin fakam min ummin rabbat waladan أو بنتا لم تنتفع به meeqaa hooyo ay dhasho wiil ama gabadh oo ay ku rafaada korintoodii oo ayna ku intifaacinay dhimatay iyadoon waxba ka helin ya allah imaamu muslim marka in loo duceeyo hada jeeraale oo loo istighfaar dalbo ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo xaqa ay nagu leeyihiin mulzamka weeyaan